السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شو ده هذا إليس يوتيوب شانل أو أن ما أنتوا سوق هذا دهونه سويالك أما تاريخ ده قابك أكو بلاودي شبكة ده أما مريكتا إنترنت كا سيدو أكو بلاودي تاس أيان ما أنت كادي دهنا سببها أكو بلاودي هي قابك أكو بلاودي إنترنت كما أنت أن استعماله إنه لغم مرمانك النقطة بني آدم كا هدي نقول لهاد حاجة إسقارسينتا هدي نقول لهاد إصدافسيقا ماركتي أخبارها هدي نقول لهاد حاجة قناعسيقا هدي نقول لهاد وحكوكا لإبسشة دي إنترنتك هدي نقول لهاد العقا هاد أو ماركتي فيرتشوال أما إلكترونيك فيرتشوال كارنسيقا هاد اللوهي قان إي هاد إني دباقلان أما أنبقى هادان لسوغايو وحالدا هاد تاقن إي تهي أو إيكو سعطو سومالينا إيكامي تهي ودمدي لقوفليي ماركتي تجابة أح إن متقنا تكنولوجيا داس شقينيسي إن كلا توتاس ديب أيان أوصل نقدون دونا إلكترونيك فيرتوال كارنسيجا لكن مانتا وحو كسامين سي هدف كين وحو يهي قابكي وكوبي لاوضي إنترنتك إنترنتك ساو ملاي نيسان كومو بلاونين ماركتي قابك هاد أدو ملاي نيسان وحو كوبي لاوضي مركي ودنكي السوفييت يونيون كالدي هجري أما ميدوغي سوفييتي أفرتي أكتوبر كنساقال بقول خونتون يتدوبدي أي إركو درين sattelite dhihi jiray Sputnik afka ruushka waxa uu ku yahay waa sattelite kaas erka loo diray ayaa Maraykanka isagoo isla weyn oo isla qabweyn oo ku mashquulay samaynta gawaarida iyo telefishinada iyo waxaaba noocaas oo kale taa iyo American football iyo waxaaba noocaas mar un ayay waxay ka war heleen in midowgii Sofiyeeti hore shuuciga ahaa uu sameeyay sattelite wadankoodana uu dulmaray marka ninkan maaragtay Sputnik markaan idin sheego 4 October 1957 ayaa midowgii Sofiyeeti ee hore ay u direen maaragtay erka xabaraha uu ku socday sida la sheegay Sputnik wuxuu ahaa 18,000 oo mayl saacadii jooga dhulka uu jiraan waxay ahayd 584 mayl wareega dhulka uu ku wareegay laba mar ayuu saacadii ku wareegay waxa uu dirayay oo kaliya blip dheed did wax ah oo kaliya wax intaas dhaaf season ma uusan sameeynin laakiin reer galbeedkii iyo dhamaan Mareykankii hurdada ayaa ka kaceen Mareykankana waxay ugu yareen mataqaana waqtigaas maadaama looga tagay shock of the century ee liirada naxdintii qarnigaas wuxuuna iska ahaa satellite yar wadankii ruushka ayaa qaar badan ayaa waxay yiraahdaan 9/11 of 1957 inhi masiibadii ka dhacday labadii sare oo mataanaha ahaa Mareykanka ayaa lagu masliya 1957 markii Mareykanka looga tagay taas waxay abuurtay bilowgii in Mareykanka uu yaqiinsaday ogaadeena in Ruushka hadii uu cirka inta u diray sawaariikhdaas ama satellite kaas uu awooday inuu adduunka ku dul wareego saacadii laba mar ay macquul tahay in siruqaas ama rocket kaas lagu xiro bambooyin ee Mareykanka magaalooyinkiisa lagu weeraro saas daradeed ayaa dowladda Mareykanka waxa ay markii ay ku baraarugtay arintaas waxa ay sameysay in ay isu keento dhamaan intii aqoonta lahayd saynisyahanadii nimankii injineerada ah dhamaantood isku yareen halkaas ayaa waxa ka dhashay markii ugu horeysay arbanet internetka ah arkaysaan waxa uu ku dhashay in Mareykanka hadii lagu soo weeraro sawaariikh ama kuwa loo yaqaan ICBM ka ama maaragtay intercontinental ballistic missile ka ama sawaariikhaha qaaradaha isaga kala gudbo ayay waxay ku wadaa hadii telephone line ka naga go'o sidee ayaan communication u sameyn karnaa qontanka ama qontan iyo labada state ee wadanka Mareykanka uu ka kooban yahay halkaas ayay Mareykanka am qaadeen halkaas ayaa waxa ka dhashay arbanet ki ayaa waxa ay abuureen in si loo abuuro Mareykanka inuu wada xiriir hadii lagu soo weeraro marka wasaaradii gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa arbanet halkaas ka bilowday isanishaanadii halkaas ayuu horta internetka lagu sheegay ka bilowday awoodna adduunka uu yeeshay maaragtay in tartan uu ka bilaabo ama dagaalkii qabowaa wax loo yaqaan ama cold war marka hadii aan ka hadlo Sputnik waxa uu ka hirgalay saacaddu markay ahayd habeenkii 10:29 magaalada la leeyahay Yerutom ee wadan ka tirsan Kazakhstan ayuu ka hirgalay
halkaas ayuu ka kacay qof ogeed ma aysan jirin. Marka waxaa loo yaqaanaa Sputnik Shock ayaa la yiraahdaa. Halkaas ayuuna ka bilowday maaragta in Maraykankii uu mataqaana awoodi waayey in uu arrimahan wax ka qabto. Waxaa kaloo ka mid ahayd madaxweynihii Maraykanka ee la khaarijiyey John F. Kennedy 12 September 1962 ayaa waxaa ka mid ah we will go to the moon wixii la yiraahda Maraykanka. Marka labada wadanba waxay ka faa'iidaysteen dagaalkii labaad ee adduunka ee bilowday 1939-45 markii ay ka adkaadeen wadanka Jarmalka. Labada wadan waxa ay la wareegeen dhammaan saynisyahanadii iyo aqoontii iyo cilmigii ayay la kala wareegeen. Marka taas ayaa markaan mataqaana ayay ahayd. Marka taariikhda internetka halkaas ayay ka bilaabatay. Waan kusoo noqon doonaa qaybteeda kale, laakiin waxaad ogaanaysaan in satellite-kii la dhihi jiray Sputnik 4 October 1957 oo ahaa bilowgii erbixiyanimada, bilowgii mataqaana in dowladda Maraykanka ay cabsi gasho Maraykanka maadaama uu isla weynaay, wadamada Yurub ay isla weynaayaan, taas oo abuurtay in dad badan ay isweydiiyaan ruushkii lalahaa ma samaysan karo talaajada ama frinjiir ma samaysan kara maanta in uu hawada u diro maaragtay satellite. Marka taasu waxay abuurtay Sputnik Shock, waana taariikh muhiim ah ee keentay in mataqaana space travelka ama space maanta satellite-yada aad arkaysaan iyo isgaarsiinta iyo GPS-ka aad arkaysaan oo aan dib uga hadli doono iyagana ay sameysteen global positioning systemka oo Maraykanka isticmaali jireen. Marka arbanet waxaan qaban doonaa qaybteeda kaleeto ee la soco adigoo mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe and like it, nala soco. Waxaan isku dayi doonaa in aan ka hadalno dhammaan waxyaabaha isleeno ummadda Soomaaliyeed waa ay ka faa'iidaysan karaan taariikhaha ama sooyaalka adduunka. Haddana waxaan ka hadlaynay space mataqaana space age-ka iyo sida uu ku bilowday internetka. Internetka waxa uu ku bilowday dhammaan 4 October 1957 markii Maraykanka uu diray satellite-kii loo yaqaanay Sputnik 1. Taas ayaa abuurtay in ay bilaabato tartankii loo tartamayay in Maraykanku uu helo difaac haddii lagu soo weeraro sawaariikho. Isgaarsiintiisana ay kala go'do. Sidaas ayay ku bilaabatay. Waxaana la yiraahdaa arbanet. Waan kusoo noqon doonaa. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysteen qaybtan. La socda qaybteeda kaleeto. Idinkoo umahadsan, waxaana isku dayi doonaa in aan soo gelino dhammaan wax kasta aan isleenahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ay ka faa'iidaysanaysaa. Haddii aad ogeed khayr, haddii kaleeto la wadaag xisaabahaaga, khayr baan idin rajaynayaa.